مرن که دولی مادیه دایا میل ده گاری که دیمر کی سومالی لانای کویه دایسی سومالیا این آی سیاست دایسی دولی مادیه دی ارین تنایا بلوگی دو ها مرکی دیاره دایسار دایی مفتی تو بیانه های سومالیا ای او دی دی اینه هرگیسایی که سود دگن یگو که سببی این آنه و حد سیاه و سود رانین مده که دیب ایا سی حالا دوائی نقطه میل لیسو بریرو و مرکی این نگر احسده آهی و شیگه این سومالیا ای که دی دی اینه هرگیسایی که سود دکتو diyaarad aan balaans ahayd oo la rabay in lagu qaado wiil ganacsada ah ay walaalahaayeen oo xaalad caafimaad oo emergency ah ku jiray dadadana Soomaaliya waxay ku sheegtay in aanay jirin balse hay'adda duulimaadyada ee Soomaaliland ayaa BBC u sheegtay in diyaaradda ambulance-ka ah iyo kuwa kale oo aan la shaacin ba ay hay'adda duulimaadyada Soomaaliya ay joojisay sanadii 2019kii ayaa hay'adda ee ka weey qaramada midoobay ay ku wareejisay maamulka hawada oo ay muddo dheer ay gacanta ku haysay waxaan ay ku wareejisay dawladda Soomaaliya maadaama Soomaaliland ay ku dhawaaqday inay dal madax bannaan tahay sanadii 1991 intii ka dambeysayna maamulkeeda ay u madax bannaanayd waxa jirtay in arrinta hawada ee ECAWA ay wareejinaysay ay heshiis ka gaareen Soomaaliland iyo Soomaaliya oo Djibouti ku kulmay waxyaabaha lagu heshiiyay waxa ka mid ah in hawada la wada maamulo iyo in aan la siyaasadeyn arrimaha duulimaadyada iyo arrimaha dhaqaalaha waa sababta Soomaaliland ay ugu doodaysay in Soomaaliya ay ka baxday wixii lagu heshiiyay xilligii ECAWA duulimaadyada ay wareejinaysay markii arrimahan u dambeeyay ee muranka dhiliyay dhaceen 13kii bishan aynu ku jirno waxa Soomaaliland ay ku dhawaaqday in maalintaasi laga bilaabo iyadoo ay si buuxda u maamuli doonto hawada Soomaaliland Soomaaliya ayaa iyaduna ku jawaabtay in hawada Soomaaliya ay mid tahay halka laga maamulayaana xamar tahay xaaladuna wali cirkaas ayay maraysaa oo cakiran aad buu mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC ee Hargeysa Sadiiq Burmad oo noo soo koobay warbixin ka hadlaysay halka sarta ka qoruntay iyo waliba siyaabaha looga filciliyay hadaba aan soo dhaweeyo ka qaybgalayaasha toddobaadkan ee barnaamijka falaqeynta waxaa qadka telefoonka magaalada Duuxi ee dalka Qatar ku jira wasiirkii hore ee gaadiidka cirka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Omar oo ahaa mas-uulkii qaramada midoobay kala soo wareegay maamulka hawada waxaa isnaqadka taleefoonka Hargeysa toos ugu jira Farxaan Aden Haybe oo xilligaasi ahaa wasiirka gaadiidka cirka iyo duulista hawada ee Soomaaliland waxaa kaloo dooda nagala qayb galaya Maxamed Abakar Nuur oo ah qabiir dhanka duulista hawada horena uga soo shaqeeyay hay'adda ECAWA ee qaramada midoobay ee maamulaysay muddaba hawada Soomaaliya soo dhawaada dhammaan qubro ka qaybgalayaal haddaan ku bilaabo dhanka wasiir Omar wasiir waxaad faahfaahin kooban naga siisaa geeda socodka hawada lagula soo wareegayay sidoo ku soo bilowday iyo sidii adigu kugu soo gaaray iyo meesha ugu dambeyntii ku biirshubtay بسم الله الرحمن الرحيم waxaan filayaa in la maqli karo hawada Soomaaliya markii xilliga aniga la ii soo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waxaa laga maamulay waddanka Kenya waxaana mas-uuliyadda hawada Soomaaliya ay saarnayd United Nations ka hay'ad ka tirsan oo ay ECAWA la yiraahdo ayaa maamulaysay muddo gaaban gudaheed alxamdulillaah waxaan ku guuleysanay in aan ku qancino United Nations ka hay'adisa ECAWA in ay nagu aamini karto badqabka diyaaradaha dulmaray waddanka Soomaaliya oo hal ahaa badqabkaasi diyaaradahaasi muddo dheer kadib markii aan ku qancinay dadkii nagu wax nagala qabtay oo runtii naga caawiyeyna waxaa ka mid ahaa Maxamed Abukar oo hadda leenka ku jira ayaa ka mid ahaa dadka khubarada ah ee nagala talinayay sidii aan halkaasi kala soo wareegi karnay dokumentiyadoo dhan nala hagaajinayay marka alxamdulillaah muddo yar kadib waxaan ku qancinay in aan hawada Soomaaliya qalabka casriga ah aan haysano hadii la rakibo tababarada aan wadno haday dhamaadaan in hawada Soomaaliya ay nagu soo wareejinayso iyo waxyaabaha kale ee la socda ay ka mid yihiin dhaqaalaha Soomaaliya kasoo gala maritaanka hawada sidaas awgeed ayaan bishii Juun 2017kii heshiis ku soo kala saxiixanay haddana September 2017kii aan ku laabtay oo haddana dib heshiis kale ugala soo saxiixanay United Nations-ka taasina wuxuu awood u siinayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay maamusho hawadeeda oo la yiraahdo Muqdisho Flight Information Region oo kasoo baxday ilaa India ilaa iyo imaanayso maxaa la yiraahdaa Kenya Ethiopia
xuduudana la leh wadamada qaarkood sida Yemen iyo Seychelles iyo meelo kale la sii leh. Marka waxay ahayd heshiis ay purely gaareen dowladda Soomaaliya iyo United Nations-ka. Wasiir Farxaan oo aad u salaamayo, nin saaxiibkay ahaan, isla soo shaqeynay, wuxuu ka mid ahaa dadka aan sida dhow aan u wada shaqeyno. Marka isaga wixii dhinaciisa looga baahday, kolley isaga ayaa ka jawaabayay, laakiin United Nations-ka iyo annaga intana dhexmartay intaas ayay ahayd. Waad mahadsantiin Farxaan. Haddaan asna markii soo baaqo Farxaan, adinku Soomaaliland ahaan kaalin intee leg ayaad ku lahaydeen wadahadallada lala gelayay qaramada midoobay ee la xiriira sidii hawada dib lagu soo celin lahaa? Sida uu sheegay Omarna, waad iska warqabteen, laakiin wada shaqayntaas heer intee leg ayay gaarsiinayd? waxay la xidhiidhay hoyaalka taariikheed Soomaalina ay go-aan kaxayna ka goday Soomaaliya 1991. Inay Soomaalilan tahay dowlad ka madax bannaan oo iyadu is aqoonsatay oo ka go-ayso oo go-aansatay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Markaas dowlad baa jiray hore loo galay oo xukuumadii kala dambeeyey ay ku waafaqeen inaan la siyaasadeyn hoyada. marka loo eego xeerkii dagaalka labaad ee dunida dabeyo lagu qabay xagga qofsan iyo qabaad qabaad ee qiyaasta tankii iyadoo la leeyahay tabqabka diyaaradaha iyo barakaadka saaranba ma la siyaasay. Inuu taa laga diiday sida badan baa la galay, waxaa la galay sidarkii Istanbul iyo Istanbulku oo lagu qabtay dalka Turkiga iyo Ankara. Annaguna markii dambe kaasana si aan baqaanaan iyo Yuromaar. Markasta arrinta hawada Soomaaliya iyo Soomaaliya cidda caqabada ku ahayd, runtii aad moodaysay inay maxaanku ilaahdaa diwaan difaaca raacinayso oo si halgan u gowracayso waxay ahayd dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey. Waa u soo laaban doonaa mid kastoo, laakiin hadda waxaan waan kugu soo laaban doonaa, dood waa googoosanaynaa Wasiir Farxaan Raallihow. Laakiin marka uu aalyahiin kan dambe inay kula ayay iyagii ku dooriyeen hawada kula wareegeen, waxaan aaminsanahay inay tahay arrin xeer sharci ah oo khiyaamo ah oo waayo kaa waxaa loogu wareejiyay hawada iyagoo aan dowladda dhexe Soomaaliya jirin. Waxaana ku wareejiyay xilliga dirsaqaali buura dirsaqaali baa lagu wareejiyay iyadoo la raacayo UN resolution. UN resolution nambar soo baxay oo ogolaanayay hawada Soomaaliya in lagu wareejiyo, oo anaga ognahay iyo intana ka soo baxay waa tahay Maxamed Abakor. Maadaama aad ahayd qabiir aan arrimahan aada ugu dhuun daloola, in badanna kasoo shaqeynayay gaar ahaan Akawa markii la joogay, nidaamkii loo maray wareejinta hawada ma aha mid sharciga qaanuunka caalamiga waafaqsan oo Soomaaliya markaasi lagu wareejiyey, mase waxay ahayd sida hadda wasiir ku dhawaajiyeyba mid Soomaaliya ay ku fudaatay oo iyadu ay maroorsatay? Waan ku soo laaban doonaa Abakor, laakiin imika hadda waxaan dib ugu laabanayaa Maxamed Cabdullaahi Omar. Mudane wasiir, sidaa Wasiir Farxaan uu ka dhawaajiyey hawl soo socotay muddo dheer ayay ahayd, isla markaasina aad maroorsateen sidoo uu ku dhawaajiyey oo in ku eedeeyey, marka maxaa u bannaanaa oo kaalin intee u le'eg ayaad Soomaaliland uga bannaanaa soo celinta hawadaasi oo aad adinku ka jaxaydeen ama aadan siinina? Aad aad baad u mahadsan tahay. Anigoo runtii xishmadeenaya wasiirka saaxiibkay ah Wasiir Farxaan, wax hawo Soomaaliyeed oo laga maamulo Nairobi in lala soo wareego wax maaragtay Soomaali ay xoog kusoo qaadan karto ama xeelad kale ay kusoo qaadan karto ma aha. Waa wax United Nations-ka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeyey. Shuruucdii saxda ahaa ayaan u marnay, waxaan galay heshiisyo aan uga damaanad qaadayno United Nations-ka in maritaanka hawada Soomaaliya waynan wax dhibaato ah aynan ka imaanaynin. Waxayna ahayd arrin ka dhexayso
dowladda Soomaaliya iyo federaalka Soomaaliya iyo United Nations wax ka dhaxeeya ay ahayd ICAO ma ogiyo saddex daraf saddexaad ma jirin iyo afaraad iyo shanaad midnaba ma jirin laakiin waxaa jiray si heshiisyo iyo is-afgaradyo u dhaxeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland oo la xiriira qaabka arrinta loo soconayo kulamo kala duwanna ay ka yeesheen is-afgaradna ay ka gaareen Soomaaliya may waxaa jiray heshiisyo aniga qoraaladiisa ma arag qof ii soo gudbiyeena ma jiro meel kastana waan ka raadinay maana arag laakiin waxaa la hubaa markii aan la hadlay wasiiradii iga horreeyay ee meeshii joogay way jireen heshiisyo la galay heshiisyadaasi ma ahayn sida hawada loo soo wareejinayo ee xilliga lasoo wareejinayo ma ahayn waxay ahayd sidee loo maamulayaa hawada Soomaaliya sidee loo maamulayaa waxaana lagu heshiiyey hawadaasi in Muqdisho laga maamulo ayuna jiro sayd labaad oo loo baahan yahay markastana wuu jiraa waddan kasta haddii Muqdisho uu wax ku dhaco meel kale oo laga sii hagi kara hawada laakiin ma jirto wax la yiraahdo laba meel ha laga maamulo iyo shan meel ha laga maamulo wax la yiraahdo ma jirto hal meel baa laga maamulaa meelaha kalena waxa weeyaan haddii loo baahdo meelahaasi haddii loo baahdo oo Muqdisho ay wax ka dhacaana waxaa kaloo loo isticmaali karaa marka diyaaradaha ay soo galaan waxa la yiraahdo approachka markay soo galaan maxamed abukar uu explain garayn doono ma ogiya ma jirin heshiis ah waxaan la wada kulmaynaa ICAO oo waan kasoo wada wareejinaynaa mid la yiraahdo ma jirin hawada Soomaaliya waa hal halkan waxaa lagu xukumay waxaa mas-uuliyadeeda saarantay dowladda federaalka Soomaaliya waa tahay farxaan aadan haybe waad maqlaysaa wasiir Omar hadalkiisa maxaad ka oran lahayd waa si fiican waan maqlayay wasiirku jira waxa weeye marka xabiibada la doonayo wax laga sheego waxay fiican tahay inaan maanta xilma hayo isagoo sheegana wanaagsan anagu waan kulanay waxaan ka helay hadanaan isteeg isteeg holder ka ahayno arrinta aanan kaalin ku lahayn kaa waxay ku fadhiyay Soomaali maan yadoo waxa ay xeer ka horay ku dhex jiraan oo isku dhiibay oo walaalkii oo hayaan isteeg ku jiraa oo galay inaan la faalo garan waxa maanta dhacay qaraanay dhicin waxa maanta dhacay qaraanay dhicin iyo laga taxadiray waan hawada la arqaayay inaan lagu jirminaa oo yarar kala duwan diyaaradda halkan taas laga taxadiray waana ku taala sidaaga kompanyiga galabeedka ka mid ah taas aan ku wada hadalay oo hadalkeedu waxa ahayd wadada lagu heshiiyey dhexdhexaad waxa ay oo aan ku wada hadlay isku tiinaan aan gelin laakiin oo bayad waxaan ku xusin karay war ay nidal kaawarada la hargeysa iyo midka oo ku heshiina sida ay noqonayaan ay ka wada qabaan oo samaynayso kaawa lacagtii Soomaalida iyo Soomaaliland waxaan hubaa hadda ay heshiiskii dambeeyey Soomaaliya ay gelin dowladda Muqdisho oo weliba aan la ahayn iyo oo hor waxa ay farti ka qorantay isagu markii dambeeyey oo aniga ka tagay dowladda oo wax ka qalloociyay weyn hadda heshiiskii dib dambeeyey labada maareeyay saxreen aan dibin la kulkay taa loo geeyay oo aan loo xaqiijin Soomaaliya diyaar u tahay inay soo dhiibto Soomaaliya in aanay soo gudbin inay soo wareejiyaan oo lacagta la soo wareegaan oo ay xakayay hawada kala duwanayd marka waxaan aaminsanahay heshiisyadii hore ee la galay iyo kaaw dambeeyey maqan xilka ka maqlaa aniga la galayba inay intaba khiyaano sameeyeen dowladdii federaalka Soomaaliya idinku oo Soomaaliya baa ka ahayd oo aan Soomaali ku noqonayaa cudurka soo gala farbaha dunida dibadda dameer dowladda lama gaarin waxa weeye maariyo bay cudurka soo gala dameer ka dumayeen maanta waa wax haysta hawadii Soomaaliya halkeedana uu nidaam doonaa anigu waxaan leeyahay weligi solution key badan ku jira sudan ee u n resolution ka soo saaray soo saaray markii filiya la wax ka dambeeyay ka soo baxay dadku waxaan u baahan tahay oo arinta meesha qaala ay tahay oo qodobada dariga lagu wadaa ayaa tahay Soomaaliya haddii doonayso daacad ka tahay bal waxaan ku tusayaa hawo ay leeyahay nidaam la ilaayo dowladda ee soo saaray ay isku leeyahay Soomaaliya ay sheeganayso ku fadhiyay yuun oo aan plan qof baa oo Soomaaliya la qaaday iyo celinaysa maxaa matay kaba oo qaranimo iyo in Soomaalinimo laga wada hadlay iyo in waxtiga laga wada hadlay aan wasiir farxaan aadan haybe aadan ka dhex gale Soomaaliya arrinta la xiriirta aan balaastaasi hay'adda dowladda hawadu way beenisay waxay tiri diyaaradna soo weydiisata male waa arrintaas baa ugu dagali doonaa cid hadii la hayo xaqiiqada waana la wadaagi kartaa xaqiiqadaasi
way beenaysay warkaasi intaan ognahay hay'adaasi laakiin hadda waxaan rabaa inaan u wareego maxamed abakar nuur waxaan ku soo laabanayaa barnaamijka kaas kuma ka wano dheer hadood maxamed abakar waxaad noo warantaa qaabkii kawa lagala soo wareegay maamulka hawada soomaaliya ma aha mid nidaam ahaan waafaqsan oo wax heshiis ah oo UN-ka iyo Soomaaliya u dhexgalay dhex yaalay mase waxaa looga baahnaa in Soomaaliland iyo maamulada kale Soomaaliya hoos yimaadaba laga talageliyo maxamed abakar asalka aviation ee dal adduunyadan ku yaalla oo leeyahay waxa uu ku yimaadaa afrika inuu nahay waa waxyaabaha xorriyadda la yimaado ayuu ka mid ahaa adeegan aviationka soomaaliyeed ay ka mid tahay isgaarsiinta aviationka codiska metrology waxyaabaha la midka haddii markaan usoo daadego adeegan aviation ee soomaaliya waxa ay ka mid noqotay ee kaayo oo contract state ay ka mid noqotay 1962 kaburitaanka adeega aviationka uu ka guuray halkii saldhigi ee waddan kasto wuxuu ku abtisla adeegiisa ama codkiisa adeeg NFX lagu habeeyaa waa waxa la yidhaahda macnaha ishag caasimadiisa oo Muqdisho airspace ayuu ku abtirsadaa macnaha Muqdishada magaalada lulama jeede waa Muqdisho airspace ama Muqdisho control marka wuxuu ka sal guuray adeegan dagaalkii burburka waa adeega keliya ka duugoobay Soomaali qaran waxay lahayd ee loo hayay ku wareegay marka ku wareegitaanka adeegan oo ka wareega Muqdisho ku wareegay in loo sii macnaha oo ku sii magaado Nairobi intiisa ka dhan waa laga tagay waxa la hayay waa upper air space ama flight information ka kusoo gudan noqoshadiisana dancan haddii aan soo koobo ilaa xilligii xasan sheekh xukunkiisa wixii ka horreeyay Muqdisho ee kaayo dowladda aydoo ka dhisanta haddana wax adeega oo guud ahaan oo ka filayma jirin marka adeegan markii ay dowladda rasmiga ah timaaday ayay timaaday in ambaqaadka hadii uu ka guuray contract state-ka iyo ekay ee ka wara hadlaan waxyaabaha hoose ee dowladda Soomaaliya ka dhaxay iyo dowladaha ama deegaankeeda Soomaali xil isku oran jiray ka dhaxay waa wax aaniga wax badan aan ka sheegi karin oo goob joog aan ka ahayn waxaan aan ka ogeyn laakiin adeegan wuxuu ka guuray Soomaaliya oo contract state ahayd wuxuuna ku soo Soomaaliya oo xarunta looga guurayd taasoo shuruudaha iyo nidaamka horyaala iyo procedure horyaalan ahaa dhammaan waxyaabihii mas'uuliyiin xilliga guuritaankiisa ahaa ogsoonaadana adeegan waa adeeg caalami procedure-kiisa iyo nidaamkiisa iyo ilaalintiisa iyo ka warqabkiisa waxaa muraaqab karay oo kontrolo waa ekaayo marka falka ekaayo ee ilaalinaysa waxyaabaha hadda Soomaaliya ka dhacay waa wixii hore meelo badan uga dhacay loogana sii gaashaantay contingency u lahaa marka anigu waxaan ka warhayaa keliya ekaayo cidda la dhilgaranayso shar ahaan in la dhilgarayso ay tahay ama inay la hadashaba ay tahay oo ku darsata ay tahay cidda contract state ka ahayd oo Soomaali macnaha governmentiga ahayd waxay intaas ka sokoyay waxyaabihii isla dhex mareen macnaha wasiiradii iyo dowladii waxyaabihii ka jiray warbajoogaan kaha wax badan kama ogeyn laakiin intaan ka ogaa kana qayb gala shirki wuxuu ahaa Soomaaliya iyo qaabka adeegan loogu soo wareejinayo shuruudaha ku xeeran requirementska adduunyada ka rabto iyo qaabka laga rabo oo kulligood lagala dagaalamayay inmaa lagu hagaayay inay duuxiyaan suurto gelisay in adeegan uu kusoo guri noqdo meeshuu ka guuray shaqadiisana dib u bilaabo haddana uu ka socoto inbas intaan ogsoonahay waa ku soo laama doonaa maxamed cabdullaahi oomar ma jirtay arrinta la xiriirtaa in Muqdisho iyo Hargeysa ay hawada la maamulaan oo laba xafiis midba meel laga sameeyo oo ay noqoto wax la shuraaka ah oo la wada leeyahay isla markaasina maamulkiisu labadaba ay u taalo maxamed cabdullaahi oomar waa ayaan su-aashaas weydiiyey waa ku maqlayna waan u soo laaban doonaa qadka telefoonka ayaa ka xun markaan haddaan siiyo Farxaan aadan hayba Farxaan sida uu ka dhawaajiyey ninka la yiraahdo Maxamed Abakar Nuur may maqlaysaa Farxaan
فرحان قد كيسا يصغر نحن أنكو صلابت محمد أبو كر محمد هذا كور مدعى يضل عين كانوا قلتاه الأفيشن كيسا أما مامرك هوديسا للوريقي أما مركز الضبابة لسو عليه لكن لشراكيه ورور ميراته صار عند ربنا بعد دقال قد عايز هذا هذا العراق وقلتاه إن قبل واحد تري أصلا قار وتاجنوا ليراد كردستان ليرادو قاب كايا الله بيا إنك استوان عراق هو ده مرة لقي عيشين لكن سيدا أي أمو ذا جان مع مولاد كل الدوين الدجانة لا سكتي رأي الدورة تعلحها. إن وايد عبد الشباب بدن إن أي كل عضو حصل له ندرة لكن سومالي يوقف ها بروجكت جان فايلوت بروجكت وري إبرد أديرة كده هاي أديك ودن أولي هاي لورا راح حرم كلاته معنا مرتبط نيروبي لقاها الله أديك النيروبي دلها ونورينه حرمت سنترال عن إست أفريكا سيفل أفياشن كاستقالك ودن إليهين أيها كنت تعالى في جنكس معناها إست أفريكا ودن أيها حرمت ماشي كنت تعالى مركوا السيدة مانتي أي وش رايان أي إن شاء الله ودماذا أول أفريكا إست أفريكا وش رايان وحرمت أيها كنت تعالى معناها إسربيا أيها حرمت إكايو في جنكس إست أفريكا وكي على نيروبي مركوا واحا إكي قلت ومقدشو waxaan u gurtay xarunta ee kaayo ee ku leedahay Nairobi ayuu adeegani ka horgalay ugu shaqeynayay marka ku shaqeynta lagu shaqeynayay maamulka iyo nidaamka korjoogteeda umbay lahayd mahane shaqaalaha ka shaqeynayay ee macnaheedu shaqadan gacanta ku hayay waa shaqaale aerospace configuration ki yaqaanay oo marka hore Soomaali u shaqeynayay markii dambe tara shaqaalaha Soomaaliyeed meelaha ay u arkayse ee kaayo inay badali ka jirto oo wiilba Soomaaliland iyo Puntland ugu badnaayeen ayaa shaqaale ugu badnaa laga soo qaaday la tababaray cilmigan loo soo diyay marka waxa ka shaqeeyo oo shaqada technocratiga oo qayb kasto wadanka kamid ah shaqada gacanta ku haayo waa dad Soomaaliyeed oo loo tababaray oo adeegan loo tababaray oo loo soo diyay marka annagu waxaan ka halkan ugu eesuxayay in dawlad Soomaaliyeed oo kumbreed ay timaado si adeegan ugu soo guriyo noqdo wadankiisa waliba halka ugu weyn oo anagu waagi dambana qabsaday waxa ahayd in xarunta ku taala Nairobi qalabka yaalay aan si fiican loo dayactirin muddo badan laga shaqeynayay in oo shaali hudka dambas Soomaaliga aan laga wareejiyo ay afiiska Soomaaliya boqolkiiba 65 waa in Indian Ocean ka shaali go dhaca marka qalqalka noocaas ilaamka dawladdu dhalatay in nidaamka lagu degdegay iyo hawsha fudaatay ayaa fududaysay iyo dadkii macnaha aqoonta lahaa iska shaqay ilaa qeyr ka siiye diyaariyey dokumentigii bandhiga ee kaayo in muujiyay macnaha ee sheek in hawshan in ay qaban karaan macnaha ku qanciyay ayay ku soo guri noqoto adeegan marka anagu wadan laga guuro oo laga wadan kale u guuro Soomaaliya ugu horeeyay waliba taas kaliya ma ahayn wuxuu ku badbaaday adeegan 1988 xilliga siyaasadda uu joogay ayaa maadaama adeegan fulintiisa dhabaan wadanka uu hanan waayay ee kaayo waxay ka qaaday lacagta dumarka wadanka Soomaaliyeed oo ayaato ay ku shubtay lacagta tobsan baxsana ku jirtay qasada ee kaayo ayaa suurta gelisay adeegan insaan loogu soo beemahan wuxuu noqon lahaa alun baa garanaya laakiin waxa weeye waxay ku badbaaday lacagtaas u taala Soomaaliya in lagu bilaabo adeegeeda lagu qalabeeyay waxaa ugu horeeyay waliba meesha lagu tababaray barnaamad ugu horeeyay oo la qalabeeyay dali ugu horeeyay oo la gaarsiiyay adeegan oo saasa ugu horeeyay marka waan ku soo laaban doonaa adeegan civil aviation ka Soomaaliya maana meesha ka bilaabatay Hargeysa ku xigtay Muqdishana xilligan ay u soo guriyay noqotay xarunta Nairobi oo lagu soo celiyay ayaa hawsheeda dib ugu qoratay adeeg go'dhamaystiran waa tahay oo soo laaban doonaa dhamaanteen markana aan dadweynaha dhageysanayo siino aragtida ay ka qabaan mowduucan loo doodiyo magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco maamulka hawada Soomaaliya muranka ka dhexdheeliyay ee Soomaaliya iyo Somaliland runtu ma soo xogaysan murankaasi tan iyo markii ay heshiiskaasi xidheen Somaliland iyo Ethiopia waxa si looga baahan yahay hay'adda duulista rayiska ee Soomaaliya inay joojiso talaabooyinka isdaba joog ah ay ku xannibayso duulimaadada ee tagi jiray Somaliland si ma hawada ee Soomaaliya ee ay u ahaato mid seedii hore ah oo meeshan ay uga baxdo khilaafkan iyo muranka ka taagan haatan hawada Soomaaliya 19 BBC
السلام عليكم بعد بي بي سي مقعيق وقدر سوق سلاد وجوغو قبل كده قارهن دقمد بلد حاوة مامول كهوذ الصومالي قلافك السوق على رح قلي اللد وآدبان وحو ماهي وحانا ديلا رنتاس وإن حل وارا لقا قارا أو بارتان للسمية سي اللد مالي كجر تلو وقادا ولا لها الصومالي لأنه وإن قلافك دجيان أو صومالي وفرتو ضل أي وداغان يديم حانا لي رنتاس وإن لو فريستو او بيتسك ودا هادالك لو يمادا سيح الك لو هالا وبرادا سيوحان ويديني مالي علادة كجرتيني دادك كجاهل بحيان او وحي جيرا او شيغان ايا اقابدا هجيرا والسلامنتين بعد بي بي سي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ibraahin ismaaciil iyo hargeysa somaliland iyo somaliya ay waxa la yiri on kado u dhaco aasha dhac iska dabalulashadini ma waxa idin gelisay inaad hawadi adduunka oo dhami ku kala gooshay aad khalkhal gelisaan anigu haduu dhinac walba wax dafiro iyo hadaan u dafiraba diyaarad kasta xataa hadii lagala soo hadlo geed hoosti systemkay ku jirtaa waayo adduunka dhan baaba dad tir kooban oo dawladaha hore u maray u tir kooban waxa weeyaan markay noqoto hawadi in nabad lagu wari mari waayo oo kaata gorigi sare ee adduunyadu ku kala gooshaysay marka laga tago kaada goriga hoose ay halis gasho horta waa kow soomkan waxa laga dhigayaa soom argagixiso soom macanku dhaday shifto diyaaradi soo degmayso xamar iyo somaliland kulli soo degmayso war inaad dadkiinnii ehelka ahay walaalaha ahaa isfahantaan oo wada hadashaan maxaa diidaya aqoonsiga lagu dhololayo ma haddee mid shimbiro hawada laga qabqabto somaliland waaqaca u deg baan ku iri oo waxaaga nabad ku raadso oo haddaa dulqaad muujinaysa muuji ilaa xog waxba laguma hele soomaaliyay aadna xoog waxba kuma maamuli kartid sifo sharciya ku soo hor fadhisa somaliland ood ku soo celin karta ama waxeeda ku sii dayn karto assalaamu calaykum bahda b b c dhegaystayaasha iyo martida ka qayb galaysa barnaamijka magacaygu waa falastiin khaliif bifeeye oo joogta magaalada muqdisho haddii aragtaydaan ka dhiibto mowduuca muranka u dhexeeya maamulka hawada ee somaliland iyo soomaaliya run ahaantii waxaan u arkaa arrin aan fiicnayn waayo waxa ay kala fogeynaysaa labada maamul iyo sidoo kale habka duulimaadyada ee somaliland iyo soomaaliya waxaana moodaa in ay sabab u tahay khilaafka u dhexeeya etoobiya iyo soomaaliya ee la xiriiray heshiiskii maamulka somaliland iyo sidoo kale ay isla gaareen etoobiya waxaa si haboon inta aan hawada la isku qabqabsan islamarkaana aan khilaaf ka dhalan in heshiis laga gaaro marka hore cidda maamulaysa hawada waxaana haboon heshiiska hawada ee soomaaliya iyo somaliland in uu noqdo mid ay labada dhinac heshiisku yihiin haddii taasi ay suurtogeli weydana waxaa imaan kara in isku socodka hawada la kala xirto waxaa si haboon wax kasta oo laysku hayo in laga heshiiyo waa mahadsantiin b b c kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha b b c da oo mawduucan aragtidooda kasoo dhiibtay waxaanu ka hadlaynaa muranka la xiriira maamulka hawada soomaaliya u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo weliba jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanideeda ee somaliland waxaa barnaamijkan nagala qaybgalaya maxamed cabdulaahi omar oo ahaa wasiirkii hore gaadiidka cirka iyo duulista hawada iyo weliba farxaan aadan haybo oo isla xilkaasi kasoo qabtay somaliland waxaa kale oo martideenna ka mid a maxamed abakar nuur oo ah qaybiir dhanka duulista hawada ah horena uga soo shaqeeyey hay-addii ay kawa ee muddo maamulaysay hawada soomaaliya haddana haddaan kusoo laabto maxamed cabdulaahi omar soomaaliya marka ilaa tan iyo intay hawada maamulkeeda soo ceshatay ma dhaceen marar adigta wasiirka ahayd ee kusoo martay diyaarado soomaaliya hawadeeda soo galay oo aan la aqoon ama aan lala socon oo aad celiseen aad amarkaas bixiso in hawada soomaaliya laga celiyo ma jirtaa marna ma kusoo martay ma maqlaysaa maxamed cabdulaahi omar waa tahay wasiirka waa ismaqli weynay waan su-aashaas mar dambaan ku celi doonaa haddaan siiyo farxaan aadan haybe farxaan dowladda soomaaliya markay lasoo laabatay hawada maamulkeedu mudda kasoo wareegtaywaxaan u baaqayaa markaana farxaan aadan haybe farxaan muddaa kasoo wareegtay tan iyo markii hawada soomaalidu ay lasoo laabatay dowladda soomaaliya
إن مملكة الصومالي لأن أمد دولة الصومالي لأن وحورة حرية وما صو صارين ما حد كان أي إمك إن أرين طانة حوض سيك الشو ما واحد ليه كرا ما واحد ليه كرا علاقات أما جسيه هري السوء أو صو صو أو تكو إذا قبين أيام ماش كبا حي مسوي حي لحير تاه وده ديار دي اللي قعلي وقرا فرحان آذن هاي من مقلة السامدون وزير قد كتليفون كايا ساكاس نكحون لكن ما كان أن أقول أبطو محمد أبكر نور أدوه مقلة يو قبير كاسي قبير وحا لصعون لامان مهان أد والول كيميد لحر إلى حوذي أول اسكو حيستو أول اللي هاي ماشي حمر لقام مامولو أي هرقيسة نسيقارة أي أولا حد لكرتا إن دياراتها هو الصومال الدول المرايا ما دعي كرتالبا كنترول تاور إنا يلك الحلان إن دياراتها عمل بفرق كويس وعين كاسا إن عطوها في عن لا تكون الكلاريفيكيشن في عن إهلان أيا في عن أريد أن نقول إن أنا ما شو كي معنا قلقل ما ما فهمت يعني مر قلق قف بين آدم أوبرر وسوبين كرا وما أنتي هدي أديجا وحن لقها لا ي وأديك عالمي أديك عالمي نوثو كصوماليا كغشي قيني ساوا بروسيجر يمدان أدويري ودجيسي لغونا تراستي قريي تراستي قاستمر كاللو ليبي صوماليا قابك اللو إلالين لها يقابك اللو إلالين لها بروسيجر يمدان أدويري ودجيسي لغو إلالي أجرا مركا شل مرمده إكرا أو قلب مرمده إكرا ملاسو بين كرا واها لكن دي قلب أو دعو حيالو level is hege oo contingency loogu talagalay dibkaas dhacday in loogu gudbo hadaan tusaal ahaan ku soo qaado hawada Soomaaliya maanta waxa loo isticmaalo waa macnaha qaabab kala duwan ee leh voice communication iyo data communication iyo arrimo kale oo la xiriira waxa markii hore lagu shaqeynayay een rijimada wadanka ku shaqeynayay la wadanka soo leeyahay hal center oo levelada hawada loo controlo waa saddex level labalka ugu hooseeya waa waxa maanta deegaan kastu hayso liirada power control ka ama si distance ga diyaarada taay ama deegaaya leh waxa ku xiga waa TNA ga oo diyaaradu meelaha ay ku soo dhawaadaan ama kala hadaan marka wixii ka hore ka koray marka TNA ga ila iyo upper space coast wadanka dhan waxa maamulo waa dalka center kaas iska leh ee hadda Muqdisho Soomaaliya u tahay haddii marka shalay voicemail diyaaradaha lagu maamulayay automatically maanta meeshii qalad ka imaado wuxuu noqonayaa garoonkeeda unmanned airport oo waxa la wixii wada shaqeynaha adeegaas loogu talagalay ilaa waxaani waa trust waa bini aadam naf iyo maal waxa adduunka ku go'shaayay loogu talagalay in contingency gas marka ay qaataan marka Soomaaliya maanta centerkeeda waxaan filayaa contingency ga inay qaybtaas ay already gelisay filayaa oo halka ay ka ahayd voicemail ay maanta data communication ugu dhigtay taasi markaa waxay ku keenaysaa inaysan haba yaraatee wax qalqaala horta weydan oo ku imaanin waayo procedure-kan waa procedure aad u dhigtay nidaamkiisa iyo system-kiisa meel yaalla marka Soomaaliya maxay joogto horta ka cudur baxdo waxaani waa wax adduunka ilaashato wax qalqal gali kara haba yaraatee maaha marka la waa dhici kara waa dhacay wixii ka dambeeyna qaladkaas already waxaan filayaa wixii ugu talagashay ekaayo in ay dawladda Soomaaliya ay fulisay haddana cabsi gooni aysan jirin marka meel laba meel lagu kontrolo ama laba meel lagu soo wada geli karo maba dhici karto hadda ka dambeysaan filayaa laakiin waxa dhibaatada ay ku dhacay waxay tahay dadkii meesha dhitaanay ka dhacday ay gaareysay diyaaradihii ka warqabkoodi iyo arrimahoodana ay ka go'ayaan information koodi oo aan maanid airport ay noqonayaan information helaynin diyaaradihii imaanayeen ay ku noqonayso in systemki ay ku shaqeynayaan system ka duwan oo subcom yaga ay galayaan taasoo keenaysa in ayagii xannibaad ayagu si geysteen ay fuulayso marka waxaan jeclaan lahaa in dadka ganacsanaayo dadka dhoofaayo dadka adduunka ku kala shaqeynaya ee deegaankaas ah in adeeggu noqon wax Soomaaliya iyo Soomaali ka dhaxaya la arkaa adeegga inuu caalami yahay adeeggan caalamina adduunka say walaashan la ay taqaan cid lagu aamaneysto lagu tarjumeeyna contracted ee tahay dadkaana ay si kala siyaasadooda intay u soo macnaa Afrikaan kaga haajoodaan laakiin khalkhal diyaaradeed iyo Soomaaliya iyo culays fulay malaminta kala to waxa maanta hargeysa yaalo ruudkeeda waa in yar kooban oo TMA geeda
وحكدون الجارة يمجر تو 8 دقيقة أما 10 دقيقة وحكلا كل بدون أير سبيس كان أنت سكلتها وعصبات قبل أنت سرت أنا أدرك هذا وحلو قد ذكرى كنت أنجز في الوقت على قلم كل حنجالان لها إن قلق الهواء أدقلي سلام أركي إن هوش الله دقة بحشن ذلك إيدات كان السيد لو شقين لها أديق وأديق معناها بلشي قاب كذا معناها اللوجو ده حاجون لها أرنتان ذلك يسند بطول الشعب كي يجاري هوش الله دقة لكن أديق أديشن كشرعيهان أديقان الدنيا إلى الستة قاب كل إلى أنا أريد وين بلش كرسي فما إنه حلو ترى قالوا هاي الطوانك بالتاريخ إن فرحان أذن هاي بيا يعني أعتقد كتبوا صلاة بتاعي إن الوزير فرحان هذا دي مغلس هو تلاوين هذا القاضي لحيرة دورد دحيا الصومالية أما دورد فدرال كاي ديار إليس إلى الصومالي لأن سيد وقف إليس أيضنا ما هم ملايين سامر كا قلوس كتور كاس أما بتقنا إن فرفوتن كاسي ده بعطيه إنه كين يو قرحان الصومالي لأن وهذا الروح السود هذا قبيل قبيل كشي كين أيبه إن أيدع كرتوا هذا قل قل قرر الأساس ومتقنا ودعوا إنك تهدو ودك وني دشيو يروح اسمع دعيت كران هذه سومالان قوات كيسو توتي راضي هو ده انت قرم رئيس عنك ايا سيقارة وحنا لقوا ويديني دي بعطا عين كي كيري كتا قرطة دي هو ده وحيو باها انت هاي بدغب وحيو باها انت هاي إلا إلالي وحيو باها انت هاي بدعيدة اللي اسكتها اهو ارنت هاد عدينا انا وحنا مسنا هاي دولده كلا دنبية سومالي نبسول كيه سوو تا هشي اسكيو دنبية اي لبدا ماري كلا سحيدين ماريهي قدنبية دولشتا ايو ماريهي وزيرو مارنا مركا قوبشوق بوها وقياهي انو دا اسكا انا ترو دا وحان رمتك الشيغا واناكسن قدو بدا كتري وحا كان بدا هايد قدو بدا وحا كان بدا هايد ان قد الله سارو دب ليسو يمادو افرتان يلي احنا بقولكي بالا كالاقاتو وحا ريفو ينوه كسو حرون ايا تاور هذا سيدا اللو كالاقاتان ايا سامي لوردقا ايو ان قد الله سارو وحي با مركا يهشيسكي نوتكي قاتين على سحري ويكبحين تاسنا خيام اي اموغتي سومالي لان مركا يوضاعد باي كاهيد كوي هورانا يدا ايا كبحضي ودولد سومالي كبحضي تان تيمي مركا وحنا ميشان وحا صور دمي سبب وحيوين مزوليادا اي ايغو مروا بكبحي يهشيسكي لغوه هايغور سومالي لنمو قد قبك ديارة ده يهودا عن كل شيء نو سياسة دان كسر. فرحان. تندم مرة يجا سياسة دي يي. مركب مغلي توبي سومالي ولا هذا البيت قلنا. يجا سياسة دي يي. وحيقول ويا سومالي لان. أم بلان سير. أو قف داو أو قارية إسلام نمو يس سومالي نمو قوم. فرحانو كس كو تلعبضا الصومالية قاضي مقرطة هاي إن الصومالي لان أي روح يدو أي كرونا عطي مسي إن إنا يترى لهوذي إن كوركا إن ويحا مراي عناقا عما إي هنشباد صوت شو صوت روح كي ماذا ماشاسي سو كلما أحان إنا وشكب حوين كوطة الصومالي لان إيو إسكو حالينتي إنا هوذا كوركا إنت كو أدن لامرو وحوية وحا حقيقة مركو دين العوضة والهال كاي كبحين أي هذا هال كيم الشركة دمنا مدين وعين هودينا تشوب حنقول تاو كله سو ورجال سيستم كي يالي نيروبي لعقتينا أي أفرتي سنة ودم بي أمشان تي لحدي سنة ودم بي أنا داهم بقول مليون أو دولار لعك هذا بسوق شيء حتى إسكدة سومالا كوا فدرال كاي شو شيء يعني مقع فدرال كاي كم معمولان أي معمول قبل زيادة كله وحبك ما سينين مركز سيدا يجو أي واحد دجان ده waxa way asbaab iyagu ay leeyihiin oo masuuliyadada ay leeyihiin iyagu ay ka wakiyihiin talabaadna waxa way tan dambeytami marka waxaan ula lahaa Somaliland dariiq kale u bandaani ma jirto dariiqa uu bandaani waxa weeye in flight information FIR gara ay hesho waxaan dacwadeeda u gudbisay sidan xogta ugu hayaan oo imi ka xilmahayo de wasiir kamay yihiin wasaaradi laakiin de xukuumada waa siyaasadeeda kamid baanahay waxay u gudbisay hay'adaha qusaysay awl khabiir qusadu sheegayna waan duraya hadalkiisa sababtoo ah markan wasiirka ha toos baan u xiriirnay Montreal Ecavo Ivan Galan bulad ninka jooga technical beeruga toos baan ugu xiriirnay arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo hawada maxaan ku dhahdaa Combe Mrs Combe gabadhi madaxda ka ahayd Nairobi-na toos baan u xiriirnay hadalka ma aha macnaheedu inay Soomaaliland la xiriiraysay hadalkaan la wadaagno laba su'aalada ka soo baxday waxaan qadan soo koob waxaan lahaa Soomaaliland waxay qaaday talaabooyinkii uu muraasibaha cid kasta oo sifaha lagu sameeyo oo loo diido calaaqal
ambulance yar inuu soo fadhiisto oo garoonkooda yimaado maxaa kale sameyn lahayd laba su'aal oo halka ka soo baxay su'aasha kubad waxaan la xiriirtaa dhanka maamulka maaliyadda oo ay tahay arin maamul marka maxamed abdullah omar haddii aad maqleyso aadan ka soo tiyeertay farxaan aadan haybe wasiirku wuxuu sheegay 100 milyan oo lacag ah in ay mataqana oo la wada lahaa la aamusay oo aan la bixin adu xilliga wasiirka aad ahayd maxay kaga qorsheysnaa qaabkeen ku qorsheysnaa daqligaas faraha badan ee hawada laga soo laga qabto in loo qaybsado ma sadacday in dawladda federaalka jeeb ku shubatay kala aamusay maamuladii kale okay بسم الله الرحمن الرحيم waad mahadsantahay connectionada marar badan go'ay marka waxaan rabaa tan maxaa la yiraahdaa lacagta insha Allah ta'ala waan soo noqonayna waan rabaa inaan ka jawaabo wasaaradda gaadiidka ee dowlista hawada marnaba lacag ma qaban waligeed lacag ma aanan qaban lacagta marna ay ka waheysay marna dawladda dhexe ayaa lagu soo wareejiyay centralka dawladda dhexe ayaa lagu soo shubay waana wax lacagaha laga iibiyay qalabyada casriga ah ee maqleyso idil weeyaan shaqaalaha mushaaradooda laga bixinay inta kalena dawladda lagu kabeey marka dawladda dhexe ma la wadaagtay lacagtaasi dawladda xubnaha ka ah maamul goboleedyada ma la wadaagtay taas waa arrin gooni ah oo loo baahan yahay in la weydiiyo wasaaradda maaliyadda inaan runtii aan weydiino u baahan number two heshiisyada wasiir Farxaan uu dhowr jeer ku celiyey aniga intii aan joogay Soomaaliya 4 sano iyo waxooga aan wasiirka ahaa aniga iyo Soomaaliland weligay heshiis ma kala saxiixan goobjoogna kama aanan noqonin weligay heshiis la kala saxiixanayo goobjoog marnaba kama aanan noqon hore waxa ugu jiray cudurka ka gala fardaha hadii laga gubo dameer annaga cudurka fardaha naga galay fardahan iyan ka gubnay wuxuuna ahaa hawada Soomaaliya badqabkeeda oo keliya ahaa dhibaatada oo noogu weyneyna haysatay badqabkeedina waa sugnay qalab casri ah baan soo iibinay United Nations kana waxaan kala hadalnay hawadaasi annaga mas'uul ka ah maamulkeedu waa mahadsantiin intaad haysayn hadda kadib annaga ayaa mas-uuliyadeeda qaadeena wayna nagu soo wareejiyeen meelo kaloo loo maray iyo dad kaloo loo maray iyo dad aan kala tashanay iyo waxaan meelo isku ka keenay iyo runtii ma jirin mas-uuliyadda siday u ahayd ayaan qaaday waxaan rabaa inaan cudurdaar ka bixiyo haddii ay jirto dowladda Soomaaliya dowladda dhexe hay-adda dowlista rayidka way diiday waxay tiri ma jirin air ambulance in la celiyay ma aanan jirin waa khald haddii la celiyay mana filay in la celiyo mana fiicno in information aan sax ahayn labada dhinacba qofku ahaadabo in dadweynaha dadka walaalaha shacabka Soomaaliyeed in la dhaxdhiga sax maaha air ambulance in la celiyo sax maaha diyaaradda kale ee la celiyay hay-adda dowlista rayidka Soomaaliya mar hore sheegtay waxay tiri fasax ma aynan haysanin diyaarad aanan fasax haysanin wadanku ma soo geli karto shuruuc baa degan shuruuc baa jirto diyaarad kasta oo wadan kale u gudbaysa intayna u soo gudbin waxay u soo dirtaa codsi marka loo fasaxan wayso marka hadii aynan soo codsanin in la celiyo saxba ahayd in loo la yiraahdo markaad fasax soo qaadato nagu soo noqo saxba ahayd waxa la celinayo dadka saaran ee rakaabka iyo waxan la siyaasadeenay ima ahayn diyaaradda ayaa laga hadlayay marka waxaan dhihi lahaa arrimaha lacagaha weligoodba lacag la iskuma haysano dhibaato ma ahayn 40-60 waxaan waxyaabo laga hadlay way ahaayeen haddii heshiis uu jiro Soomaalidu waxay tiraahdaa war dowladeed warqadu ku yaalaa ba heshiisyadii la kala saxiixday la soo dhiga banaanka meesha aniga goobjoog ka ahaa la soo dhiga banaanka waxyaabo Soomaalinimo oon wanaag iyo isu soo dhoweyn badan aan u wadnay oo aan iyo wasiir Farxaan nafteena ka shaqeynay way jirtaa intaas oo jeer aan kulannay sidii wax isugu soo dhoweyn lahaa laakiin ma ahayn wax ah haddii Soomaaliland ay diido tiraa maya ma dhacaysa hawada lama soo wareejiyo that's not the case markaad eegtid intaad wasiirka ahayd mudane Omar ma dhacday sidaan oo kaleto diyaarado hawada Soomaaliya ka soo galay oo aad amartay in la celiyo mise arrintan haddartan arrimihii la sheegayay memorandum of understanding ama isafgaradkii Ethiopia iyo Soomaaliland ka dhexeeyay ayaa meesha soo galay oo waxaad ka dowladda Soomaaliya ay ka oranaysaa Ethiopia wixii Ethiopia ka imaan saas ayaa loo celinayaa marar
hore oo diyaaradaha wax kasta oo diyaarada ama lagu celinayo ama jidadka lagu bedelayo meel la soo geliyo ayaa jirta oo si caalami ah ayaa waxaas loo soo qoraa meelo lama soo marsiyo diyaarado Soomaaliya soo galay way jireen iyaga oo aan fasaxaysan iyagana shuruuc caalamiga ah ee degan ay ka waayay maamusho ayaa iyagana lala maray laakiin sida hadda la sheegayo ma aha runtii ma aha laba wadan oo isku haysato maamulka hawada ma jiraan waa hal wadan waa hal airspace halka airspace Muqdisho laga maamulaa wixii intaa ka baxsan oo ku xadgudub ah in diyaaradahaasi ama interference lagu sameeyo ama shacabka lagu sameeyo misinformation waa wax khalad ah oo mas-uul ka yahay qofka mas-uulka ah markaa jooga ee khaladkaasi ama sameynaya ama informationka khaladka ah dadku u sheegay. In Maxamed Abakar Nuur wuxuu ka dhawaajiyay wasiir Haybe in ay Soomaaliland u gudbisay caalamka qaar ahaan ay kawa dacwo ugu soo kaleeta Soomaaliland xaq ma u leedahay in ay masabka maanta ay joogto iyadoo aan dowlad la aqoonsiyo oo caalami aan ahayn ay arintan ka garnaqsato mase u banaan tahay in ay loo sameeyo free information region u gaara Maxamed Abakar horta waa aniga ma hor kugu soo bilaabay eka iyo waxa ay la dhin garanaysa waa contractistkan waxa ah maanta dowladda Soomaaliyeed ah midda kaleeto si aan u fahmno airspace helicopter Soomaaliland waxaa tusaale kugu filan wadanka dirsiflaa Soomaaliland oo TMA-ga qaba waa Jabuuti. Jabuuti oo wadan xoriyadiisa madalkiisa iyo systemkiisa maanta Soomaali ka kaalmeeyo ayaa boolshinka Soomaaliya ku beegan hawadeeda sare waxaa kontrolo hawada Soomaaliya oo waxaa laga kontrolaa flight informationka Soomaaliya. In hawo adiga airspace aad ka hadashana waxay ku timaadaa ma aha aad serviceka bixin kartee, waa inaad haysatid dhul ku filan oo diyaarad aday ka kacda garoonkaaga ay jog ay fuulayso, waa inay 45 daqiiqo wax ka badan ay ku dulgooshi kartaa. Marka Soomaaliland dhulkeeda markaad qiyaas ahaan fiiriso distansiga midna waa 5 daqiiqo, mid kakana ugu badan oo dhanka yima timaadana waa 10 daqiiqo. Marka waxaan ka hadlayna airspace ma ahan ayaanan luqadda bedelina, waxay qabto waxay ahayd oo loo magansaday oo haysatay Soomaaliland waxay ahayd TMA-geeda iyo control zone-keeda, waana lagu aamino, waa loo shaqaaleeyey, waa loo qalabeeyey, waana lagula ayagaa dadkoodana ugu shaqeeyaan oo mid kasta meesha jooga Soomaali ugu shaqeeyaan laga sugaayay. Hadday ka timaado marka cilad ah in ay arrinta noocaana in lagu goolaafto mahawada mid aan sugeynaba aanayn hadday dhacdo, waxaa lumaya cidda meeshaas joogta trustiga adduunyada u qabtay. Waxaan imaanaya nidaamkii adduunyada u jihaysay ee ah contingency inuu hawadeeda fuulo. Waa midka aan ku leeyahay maanta diyaaradihii voice communication-ka way ka gudbeen, waxay u gudbeen data communication iyo setcom, taasoo maantay ka dhigaysa waaqaca runta qofka fahmaya uu joogo. Haddaana bulshada la qaldaynin in maantay meesha ay ka hayeen TMA iyo control zone ay ka hayeen airstrip, oo maantay hataa informationka diyaaradaha u imaanaya iyo kuwa ka baxaya aysan xataa maantay wax badan aysan ku ogaan karin madaamahaan, waayo diyaaraddu ayada kalsoonida ay kugu qabto hadalkaad u sheegayso ayay magansanaysay. Haddii marka ay timaado in aad wax antrustiya ku subisa diyaaraddii automatically sharciga uu ka qabay assuranceiga darteed ayay mid walbaba ku gaabsanaysaa oo ayay dukumanta waa midaan leeyahay ciladaasi shacabkii dhibaatada kuli la gaarsiiyey. Marka airspace-ka Soomaaliya waa hal, control-kiisana waa meel, waana waxa aan ka hadlayo leeyahay haddii Soomaaliya xuduud dhinac ka soo gasho dhinaca kale 3 saac ayuu shii ku jirtaa. Marka waxaan ka hadlayno waa control zone iyo power control, kaas ay ayagu hayeen ay ugu magansanayeen shaqadooda. Marka waa qayb ka mid ah adeegii qusaysay dadka ayay usoo degay ee ka ga-aysay ee hawada rahaba yaratay waxay ka imaanayay waxay ekaay u jeesay unbay magansan doontaa. Marka waxaan jeclaan lahaa wixii siyaasada isqabsi in meesha ay leedahay la geeyay. Midda kaleeto marka laleeyahay diyaarada la celiyay, diyaarada procedure iyo bixisay sidanaa maxaa lahaa documentation bixisay inaku maxaad gudbi karto, laakiin diyaaraddu markay wax gudbayso waxay codsataa nidaam laga helayo koobigiisa adduunyada oo dhan. Marka haddii ay jirto diyaar ambalaas in la ceeliyo, hadda waxaa la heli doonaa codsigeeda
Soomaali kaliya ma qarin karto meel kasta uu ku yaalo waa mid la heli karo dokumentigeeda Soomaali in la soo bandhigo ee aqoonta waxaan u baahdo diyaarad medifaka inay superior to one leedahay macnaha erga lama taamida presidentialka ayba ku xigta marka hadda waxa gudaha ka jira ma ogaan kari oo diyaaradaas la eeliyay wax kama sheegi kari laakiin airspace markaan ka hadlayno waa halka Soomaali ee leedahay waa halka martay ee centerka ku yaalo oo Muqdisho mid kale ma aqaan aniga waa tahay waa maasan tahay farxaan aadan haybe hadaan maqlayso maxay adiga waxa ugu weyn ahmiyadda hadda Soomaaliya looga baahan yahay inay eegto ay tahay inay kala dawladda federaalka Soomaaliya kala munaashaqooto oo dib ula furto wada xadal la heleeyaa qaabkii kheyraadkaasi iyo dhaqaalaha loo maamuli lahaa maadaama aad tiri dhaqaale badan bay lusato dawladdu la aamustay mise waxaad wari ku sii adkaysan kartaa oo aad leedahay ilaaba hawadina waa inaan u helnaa nidaam anagu noo gaaro aan ku ilaashanno kala saar waxa weeye waa si fiican horta Soomaalila waa aniga kuu sheegayo intaasoo heshiisiiyo intaasoo wada hadalba waxay muwaafadoodka u furaysay waxay ahayd in maanta waxaa dhacay violation ka dhacay hawada ka dhacay iyo khalkhalka dhammaantay saameeyay in laga taxadiro laga fogaado laga feejignaado waana waxa diyaaraduhu ma qaadi karaan waxyaalaha noocaas oo u nugul yihiin badqabkooda muhiima contentionka ama waxyaalaha la isku khilaafay Soomaaliya Soomaaliya hadday maxaan ku lahaa qolada Soomaaliya ay indhaha iska tirto dawa nasiib darro Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay 30 sano ku wada hadlayeen isku haysteen in Soomaaliya ka marxabanaantay Soomaaliya Soomaaliyana waxay doontaa tirada laakiin air space ku wuxuu kamid yahay contentionka wuxuu kamid yahay badda iyo cirka waxyaalaha la isku hayo hadii ay markaa ignore gareen yahaan air space ku waa mid kaliya wadamo badan oo waxa jira leh flight information region wadamo badan oo leh baa jira oo dunida ka jira India oo kale masal shan bay leedahay Mumbai baa kamida Kolkata kamida Delhi baa kamida Chennai baa kamida Guwahati baa kamida Australia leh Brisbane iyo Melbourne baa leh Russia kamida oo 11 leh laakiin waa wadamo waaweyn kuwaasi wuxuu sheegay qabiilku wuxuu ka hadlayay waxaan uga socdaa waxaan uga socdaa hadii muran hawada yimaado hawadu way u nugushahay muranka hadii muran yimaado Soomaaliland ugu yaraan loo ogolaan waayo maxaan ku dhawaa wax ka weyn baba laga wasaaray waqtigu waa gabagaba waxa soo koobtaa halka adoo dhamay ku dhamee Soomaaliland laba qodob halka ku dhamee laba qodob bay ku qasban tahay qodob waxa weeye inay ku socoto de dariiqada qodob furanay tahay inay hawadeeda iyadu si u maamulo karayso ay u maamulato xaqna u leedahay haday ka weeyday maxaan ku dhaa dhigeedii talabaad waxa weeye de Soomaaliya waxay ku aaminta wada hadal dambay laga shaqo Soomaaliya intaas wada hadalo Oomar uu imika iska inda tirayo oo isoo goobjoog ka waxaan ku wada hadlaynay kastoo aanay waqtiga dhacay waqtiga ku dhacay ee maareeyaashu galeen ayuu iska inda tiraya marka wasiir Oomar baan siinaya haddana wasiir Oomar maxay ku tahay halka halka farxaan waa dhameysatay taada ee Oomar baan siinaya Oomar adoo 30 second ku soo koobaya halka ay ku jiraa halku aad ayuu fudud yahay Soomaaliland waxa loo baahan yahay inay runti ay qirtaan ay ogaadaan realityga ay ogaadaan Soomaaliya flight information center keda waa hal awooda Soomaaliya hal meel ayaa laga maamulaa wixii kale oo grievance ah ama dacwad ah ama dhibaato oo Soomaali dhexdeeda ka jiro in si kale loola macaamiltamo shacabkana in informationka saxda ah la siiyo sababtoo ah mas'uuliyad ay arintaasi la timaadaa marka in aanan lagu wareegin hawadeena iyo hawhebel hawadu waa hal waa kartay number 2 waqtiga xaqayga kama aha halwa anaga xaqayga taaydu waa noo qayb labadiinaba halkaas balaan ku awood kasta waxaan rabnaa inaan daqad ina ilbirqsiyo siyo khabiirka maxamed abakor toban ilbirqsi ku soo koob halku meeshu ku jiro realtiga qof kasta technician oo fahmi kara oo adeegan yaqaan adeegani waa adeeg bulsho hadda wuxuu wax u dhimaayo waa dadka bulshada hoos waa barnaamijkiiba waan ku xunahay waqtiga baan ugu go'ay intaas aan ku soo